laba arin. Tan koowaad oo ah ninka hadda baryahan sheekadiisa la buunbuuninaayo ee soo qaatay sawirkii nin sawirkiisa ay yiri waa ninkan yacni isagoo ku tilmaamaya nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam. Taa markay timidna waxaa bilaabatay dabcan shacbigii soomaaliyeed emotion in maaragta laga carooda laga gubto arintan, waana wax laga gubto oo anagoo dhan waa ognahay nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam 15 qarni ka hor inuu ahaa oo ma ahaynin hadda dhashay oo ma aragtay lasoo sawiray. Qofka muslimka ugu yarna maanta ma qaadan karo, wax la dul qaadan karana ma aha. Laakiin ninka arintaas la yimid waxaan arkay culamo qaar markii fadwadooda soo saareen yiraahdeen waa in la dilaa, waa in la dilaa, waa in la dilaa. Anigana 10:37 ayaan ugu hadlay qofka nebiga aflagaadeeyo ama xumeeyo ama wax ka sheego xukunkiisa wuxuu yahay. Marka saa daraaddeed walaalahayga soomaalida muslimiinta caam ahaan maamulka soomaaliyeed meel walba ay joogaan, yacni arinta aniga taladeeda ayaan ku darsan lahaa oo ah nafsadan ilaah ayaa abuuray. Axkaam dil hadday timaadana xukunku waa inuu ilaah xaggiisa ka yimaada. Haddii aayad qur-aan loo waayana weligeyga waxaan oran jiray kuna taagnahay xadiis casiis in loo helaa laba qofood lasoo wariyeen. Haddaba qofka nebiga aflagaadeeyey waa ogahay jamhuurka waxay qabaan in la dilo, oo qaar culimmada waxay yidhaahdeen qofka hadduu ilaahay aflagaadeeyana fursad ayaa la siiyaa ku toobad keeno, laakiin qofka hadduu nebiga aflagaadeeyo fursad uu ku toobad keeno lama siiyo, waa in la dilaa. Xataa hadduu toobad keeno, toobadiisa ilaah waa aqbali karaa, laakiin waa in la dilaa. Aniga taas marka waxaan leeyahay, looma hayo aayad qur-aan, looma hayo xadiis nebigan calayhi salaatu wasalaam oo saxiix ah oo xataa aaxaad laakiin 100% saxiix ah looma hayo, caddaynaysa nebiga inuu yiri ciddii aflagaadeysa ha la dilo. Bal waxaan ognahay nebiga isagoo nool in lagu xadgudbay, yacni xadiiskii Anas ibn Malik yiri anigoo nebiga la socdo nin u yimid oo go-iisi ku ceejiyey xataa kasoo baxday calaamadii oona yiri maxamedow isii waxaan xoolahaaga maa xoolihii aabbahaagana ma aha. Nebiga isagoo dhool caddaynaya u soo jeestay calaamadii kasoo baxday, wejigiisii gaduutay, haddana wax xoolo uu siiyey. Markaasuu miyaan ku wanaajiyey, wuxuu yiri waxaad i wanaajisay male, wax fiican ima aadan siinin, ilaahayna ajir kuguma gudo. Asxaabta qaar waxay rabeen inay dilaan, nebigu wuxuu yiri iska daaya, gurigiisa uu kaxaystay raashiinuu siiyey, wax dheeraadu siiyey, hadda ma ku wanaajiyey, haayuu waad i wanaajisay. Markaasuu nebigan ku yiri maadaama asxaabta ay kaa caroodeen, kaale haddana u soo bax asxaabtii una sheeg in ma aragtay arrinta saa ay tahay sababtoo way kaa caroodeen. Markuu asxaabta u sheegay nebiga ku ammaanay meesha, nebiga asxaabta wuxuu ku yiri marka aniga idinka waxaan kala nahay nin hashiisa ka diday. Qaarkiina kale marka hashi ay ceyrsadeen dad unbay kasii qaaday, laakiin qofka hadduu u keeni lahaa ninkii yiri ii daaya hashi caws ayuu u keenay, cawska ayuu kusoo jiitay. Marka ninkan hadda idin daayn lahaa waa dili laheedaa naartuuna geli lahaa, laakiin waa ka badbaadiyey, yacni sababtoo ah nebiga inuu saa ugu aflagaadeeyey waa gaalnimo. Haddana nebigan calayhi salaam wuxuu ka gaaray nafsadii. Marka saa daraaddeed nafsad la dilo, qur-aanka wuxuu ku sheegay naf naf dishay iyo qof hub soo qaatay rawax inuu dilo, labadaas ayaa lagu tilmaamay qur-aankana ku sheegay in la dilo. Marka ninkan ee soo baxay ee sawirka la yimid, aniga dadka waaye aragga ama xukamaada soomaaliyeed xataa dusan caalim ahayn, waxaan oran lahaa dadka ugu dhow ha raadiyaan ninka, si wanaagsan laha loogula hadlo, ha lala sheekaysto. Ma maskaxdaa loogu jira? Ma meelaa xoolo laga soo siiyey? Wax kale lagu hanjabay? Ma sixran yahay? Se wax u jiraan, ha la ogaado ninka si wax u hayaan. Ka horse ha loo sii bandhigo bulshadii meel walba, ninka haddii la helo in ammaan la siiyo la dilin, dhiiggiisa waa xanaga xaraam ayuu naga yahay. In la dilo ninkaas dhiiggiisa xaraam ayuu ummadda ka yahay. Waa dhiig bini aadam oo nool. Dhiigga bini aadamkan waxaa lagu daadin karaa hadduu dhiig daadiyey, iyo waxaa lagu daadin karaa hadduu hub soo qaatay. Wuu hadlay, hadalkiisa marka ugu horreysa wuxuu u baahan yahay in lala fariisto, hadal jilicsan loogula hadlo. Ilaahay subxaana wa tacala nabi Muuse iyo nabi Haaruun ku yiri idhaba ilaa fircawna innahu taga, fircoon ilaahnimo ayuu sheegtay wuuna xadgudbay. Faquulaa lahu qawlan layinan, hadal jilicsan ugula hadla. Fircoon nabiga ma uusan caynin, ilaahnimo sheegtay, haddana hadalka loo jilciyaa layiri lacallahu yatadakaru aw yakhsha, waxaa laga yaabaa inuu ka cibro qaato, ilaahay xusuusta ama cabsi ay gasho. Nabigan wuxuu yiri maa wadaca liinu fii shayin ilaa zaana, shaygii la jilciyo qurux ayuu yeeshaa, shaygii ma aragtay aan dadka lagu adkeeyana waa jilaac laga qaado wuu fool xumaada.
ninkii horta in loo bandhiga ammaan inuu helay, soo meeshuu ku qarsoon yahay uu soo baxo. Waxaa laga yaabaa cabsidan inuu la dido, waxaa laga yaabaa dhul kale gaalo inuu ceedo, waxaa laga yaabaa gaalada inay isticmaalaan islaamka in lagu baabiiyo, waxyaabo badana kasoo bixi kara. Marka ninkii yaan ka dhigan hashii diiday ee aan soo dhaweyna, gacmo furan ha lagu soo dhaweeyo, ammaan ha loo ballan qaado, culammadii hala fariistaan, ha la sheekaystaan, ha la qanciyo. Waxaa laga yaabaa kulli suhuule si sahlan oo media soo farfariisto oo ka toobad keena arrintii, sheekadana meesha ay ku dhammaato. Hadduu ka toobad keeni waayena, haddee in ma aragtay dood cilmiyeed lala fariisto face to face, dadkana la tuso jahliga uu xambaarsan yahay, si ummadda ay taxadir uga ahaadaan. Dadkan la waanay loogu taxadirsiiyo, laakiin isagana ayaan dhib la gaarsiinin, ma banaana jirkiisa dhib la gaarsiiyo, ma banaana xoriyadiis in la diido, in loo diido la xabiso, ma banaana xoriyatulqowl in loo diido. Waajibkeena waxa weeyaan, ninkan wuu hadlay, hadal hadal ayaa lagu jawaabaa, hadal hadal ayaa lagu radiyaa, hub hadduu soo qaato hub ayaa laisaga dhiciyaa. Shacab waxaana muslimiin canugeena yar maanta shan jirka kuma qancaya sawir in loo keeno yiraahdo, lagu yiraahdo sawirkan waa sawirkii nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam. Saa daraadeed marka ummadda soomaaliyeed ciddii maamul hayso, maamulkeena soomaaliya hadday nafsad dilayaan, waxaa xaq u leh maanta in la dilo kuwii miskiintii xaamilada ahayd uurka lahayd ee marka ku kufsaday eena dilay kow ka siiyey dhiig ayay daadiyeen. Kuwaas dhiiggooda in la daadiyo way banaan tahay, way dileen khaf. Cid haddii la ciqaabayo, waxaa mudan ee nafsad la dilayo kii lagu tilmaamay imaam inuu masaajid ka yahay, ee qaftii dugsiga loogu soo diray xaaraam ku uurayay, diidayna inuu guursado, sababto ah culammada u fadwoodeen waa culamo xanaabila. Xanbaliyada iyo maalikiyada waxay qabtaa qafta uur kale inaan la guursan karin, laakiin shaaficiyada iyo xanafiyada waxay qabtaa in la guursan karo. Diiday inuu guursado, canugu u dhasheen canugii gowracay, kadibna saacada kaliya in la xiro la yiraahdo nafsada waalidka qafka looma dili karo wiilkiisa hadduu dile, oona xadiis saxiixna loo hayn, aayadda loo haynin, oo taa lagu daayay axkaam fiqi daraaddeed, waa nin naf dilay. ilaahay yiri ana nafsa, annafsa alif wallaam lilistiqraaq washumuul, nafsadoo dhan waay, ha yaraato ama ha weynaato, saacad ha noolaado ama boqol sano ha nool, nafsad waa nafsad, binnafs waa in nafsadii loo dila. Nafsadiisa ninkan waa loo sii daayay, kuwii gabadhii kufsaday ee kow ka sii waa la sii daaday, kuwii gabadhii aan ogeen yareed yacni kufsaday ee foolxumadii ceebtii adduunka dhan laga daawaday, ciqaabta lagu xukumay maxay ahayd? Boqol jeeda, boqol karbaash. Aan arkeynay habka loo karbaashay iyagoo iska qoslaya, fan shinaama iyo filin la sameynaya ahayd, dulmiga waddanka uu ku batay, dulmigii dulmi kale ayaan kusii darin. Ninkan maskaxda ka khasan ama caqliga yar ama lasoo gatay ama la bedelay ama ma aragtay duruuf kale lagu haysto, aanan ogeyn xaaladiis waxay tahay inaan fadwoono ninkaas ha la dilo. Fadwadaas aan waxaan u arkaa khalad inay tahay. Kii khaatana isaga ayaa ka mas-uula, kii dilkiisa ku farxana dembiga isaga mas-uulka ah. Ninkaa in la dilo ma aha, ninkaa ammaan ha la siiyo, gacan furan ha lagu soo dhaweeyo, si degan ha loo waaniyo, ha lala hadlo. Hadduu waanada qaateena kheer, toobadiisa ha bandhigo. Hadduu waanadii diidayna, dibeyt ha lala sameeyo, dadka ha la tuso jahligiisa, kadibna dadka ha loogu digo, dadka wacyigooda ha la yacni la dhiso. Laakiin ninka hadduu carabka ku hadlay, xukunkiisu waa carab in loogu jawaaba. Hadduu hadlay hadalaa lagu jawaabaa, hadduu wax soo bandhigi bandhig ayaa loogu jawaabaa. Ee jawaabteena ma aha ninka inaan dil ku xukunno. Marka waa ogahay culimmadeena Soomaaliyeed kulligood inay ka caroonayaan, laakiin aniga waxaa igaga muhiimsan raalligelintii Ilaahay subxaana wa tacaala ee abuuray. Inaan ka aamuso arrintan ma aha, inaan runta sheego weeyaan. Taa waa mid. Tan labaad ee aniga shaqsi ahaan cudurdaar aan ka bixinayo waa dadka loo gafay maanta muslimiinta ah ee Soomaalida nala ah. Soomaali anaga waxaa nabaabiya cudurka qabiilkii iyo isla weynidii. Waxaa maanta foolxumo ah culammadii loogu talagalay inay nebiga ku dayadaan. Waan ka sheekeeyey casharadeyda si nebigeena su dadku u simi jiray. Waxaan sheegay nebigeena inuu yacni korsaday ninkii ahaa Zayd ibnu Xaarisa. Aan idin sheegay sifaatku waa xambaarsanaa, nin aada u madow, nin sankiisa ballaaran, nin bushimihiisa weyn, nin timihiisa adag, haddana xib nebiga u jeclaa oo ku daray in eedadiisii, haddana wiilkii isaga dhalay Usaama ibnu Zayd oo isagana sidii aabihiisoo kale ahaa qaab ahaan, weliba nin gaaban oo calool kuusan ahaa,
haddana markuu dhaawac gaaray xataa ummulmuminiin caaisha oo nabigeena ka dareemay inay dhibsanayso, nabigeena isagaa afkiisa sharafta leh ugu dhuuqay dhiiggii, ma oran nin jareer ayaa tahay ee foolxun ee iga fogow ma uusan oran. Nabigeena waxaas ma aqoonin, bal isagaa saxaabiyadii Faatima binti Qays ugula taliyay Usaamahaas inay guursato iyadoo qurashiyad ah. Culimmadii maanta loo baahnaa doorkaas inay matalaan, nin sheekh isku sheegayo aan naqaano miid yahay inuu soo istaago ay yiraahdo nabigu wuxuu u ekaysiiyey nin foolxun oo jareer ah, taa waxa weeyaan ma aha wax diinta qabto. Culimmada muslimiinta ayaan lagu tuhmin inay islaweynidaas qabso, jareerta sharaf ayay noo tahay. Culimmadeena ka mid ahaa sheekhayga aan barakaysto kitaabkiisa Jowharu Nafiiska, sheekh Uweys ayaa ka mid ahaa, sheekhi aabahayga tarbiyeyey sheekh Ooyay ayaa ka mid ahaa. Culimmo badan way leeyihiin diintan qolo ama qabiil ay gaar u tahay ma jirto. Huwa aclamu bikum, ilaaha idin og, id anshaakum min alard, maruu ciid idinka abuuray, wa id antum ajinna, idinku aa caruuro yaryar, fii butuuni ummahaatikum, calooshii hooyadiina ku jiray, falaa tuzakuu anfusakum, adinka ha is ammaanina, huwa aclamu biman ittaqaa, ilaaha og kiika ilaahay ka baqaay, ina akramakum cinda allaahi atqaakum, kiina ugu karaamaysan ilaahay xaggiisa oo kiina ugu taqwa badan. Waxaan ognahay saxaabigii jaliilka ahaa Abu Dharin Alghafari radiallahu canh markuu isku caroodeen Bilaal uu ku caayay Ibn Sawda tii kii dhashay hooyadii madoobeed, soo dacwooday Abu Dhar nabigeena Bilaal. Nabigeena muxuu ugu jawaabay? Abu Dhar wuxuu ku yiri, adigana waxaa tahay carab qorashi ee waa isxignaaye, Bilaal maadaama uu afrikaan yahay easy aan ka dhigana muu yiri. Maya wuu caroodi nabigeena, wuxuu yiri ya Aba Dhar innaka mru'un fiika jaahiliya, Abu Dhar waxaa tahay nin xambaarsan jaahiliyadii. Ilaa Abu Dhar madaxa dhulka dhigtay, Bilaal maadaama aan dembigaas galay ciqaabteed waxa inaad madaxayga ku dul istaagtid. Waa nabi Bilaal yiri macaad Allah inaan ku dul istaago wejiga Ilaahay u sujuuday. Marka ninka sidaa ku hadlayna waa nin islaweynida aan ku ognahay, way isaga la weyn yahay inuu maanta media soo istaago kelmaddaas ka cudur daarto, ha ka sugina. Laakiin aniga waxaan leeyahay hadal nin caalim ah ku hadlo ma aha jareer oo foolxun. Nabigana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay quruxdiisa qaabkiisa kuma dooran, laakiin Ilaahay niyadiisa wixiisa ugu doortay. Ilaahay markuu ammaanay nabi Maxamedna quruxdiisa qaabku u samaysayaa uma ammaanin, laakiin wuxuu ku ammaanay akhlaaqdiisa. wainnaka lacalaa khuluqin cadiim, waxaad leedahay akhlaaq aada u fiican. Marka quruxda waa akhlaaqda, laakiin abuuriddii Ilaahay ma aha wax laysku caayo. Qabku Ilaahay qafku abuuray in qafka lagu caayo ma aha. Marka ninka adduunka ugu qurux badan maanta aan anaga saan u haysano quruxda u naqaano, haddii uu ekaysiin lahaa nabigana maanan oran lahayn nabiga way banaan tahay ninkaan in loo ekaysiiyo. Nooc doonaho ekaysiiyo waxaa banaaneen suurad aan suuraddii nabiga ahayn dadka in la tuso. Marka ninkaa nabiga ku xadgudbayna wuu qaldamay, waa in lala taliyaa, waa in la waaniyaa, waa in loo digaa, waa in ma aragtay hadduu qaatana kheyr, hadduu qaadan dadka waa in loogu digaa, in jirkiisa dhaawac la gaarsiiyo, ammaankiisa khalqa la geliyo, noloshiisa khatar la geliyo, ma banaane iska wadaa in la dile. Dilkiisana aniga waxaan beri ka ahay Ilaahu subxaanahu watacaala, ninka haddii la dilo dhiiggiisana beri ka ahay Ilaahu markhaati ka aho, aanan ku farxaynin dilkiisii. Tan kalena soo kale walaalahayga muslimiinta ama aan muslimiintaba ahayn ee bini aadanna la ah, Ilaahay bini aadanka ku karaameeyey. Ilaahay wuxuu yiri walaqad karamnaa bani aadam, caruurta aadam dhalay waan karaameynay, nooc walbana aadam ayaa dhalay. Marka bini aadamkan Ilaahay karaameeyey, Ilaahayna ku tilmaamay ina akramakum cinda allaahi atqaakum, ilaah xaggiina waxa uu karaameysa kuwiin ugu taqwada badan. In qabiil foolxuma lagu tilmaamo ama qabiil la liido diinteen islaamkana ma qabto, culamaa rabbaaniyiintana ma qabaan oo Ilaahay ku xiran. Marka taa hadday dhacday, yacni waxaan Ilaahay ka rajaynayaa qofkaas oo saa ku hadlay inuu Ilaahay tawaaduc waafajiyo, inuu Ilaahay ceebtiisa tuso, inuu Ilaahay niyadiisa geliya inuu soo dhiiro galo oo soo istaago, ka cudur daarto gafka uu sameeyey. Kifaaya intaana nagu filan, dulmi intaana waddankeenu kusoo gaaray, dulmigu waana baabi'iyey, ilaa heerkaanu soo gaaray qabyaaladii wayna baabi'isay. Haddana dadkii culimmadu lagu tilmaamay inay saa u hadlaan, runtii waa wax qalad aad iyo aad u weyn, oonan la qaadan karin lana ogolaan karin. Alxamdulilah, marka allahuma qad ballaqt, ilaahu waan gaarsiiyey, ilaahu waan gaarsiiyey, ilaahu waan gaarsiiyey, ilaahu ninkaas dhiiggiisana beri ayaan ka ahay. Qabiilkan la dulmiyeyna iska badaay qabiil, wax Ilaahay abuuray makhluuq in la caayo beri ayaan ka ahay, waan ka fogahay. Nabi Ciise oo laba ardiis la socdaan ay waxay arkeen ay baqtiyey, mid wuxuu yiri maxaa ka foolxun kalarka midabkiisa, mid wuxuu yiri maxaa ka ur badan. Nabi Ciise wuxuu yiri maxaa ka qurux badan ilkihiisa ay u cad yihiin,
haddaanta ilkiisu ayuu maaragtay ammaanay. Waxaa la soo wariyaa nabi ambiyadii hore ka mid ahaa inuu arkay eey aada u madow foolxun, markaasuu yani candhuuf ku tufay foolxumadiisa. Ilaah usoo waxyooday, wuxuu yidhi ma waxaad ceebaysay kii la abuuray, mise waxaad ceebaysay kii ilaahay abuuray? Aniga abuuray, aniga saan u abuuray. Qofka marka si ilaahay u abuuray haddaad ku caydid, qofka ma aadan cayn, laakiin ilaahay abuuray ayaad caysay. Ilaah saa ka dhigay, ilaahay adiga saan ku ekaysiiyey ayaa isagana saa u ekaysiiyey. Ilaahay adiga qabiil hebel kaa dhaliyey, isagana ayaa qabiil hebel ka dhaliyey. Laakiin kulligiina jirkan iqaabkan waxaan qalab aad isticmaalaysid weeyaan, oo beritana baaba'ay, kadibna qabri ku sugay, ruuxdana waa nafsada wax lala xisaabtami doono. Marka yacni ninkan gafay hal qof uma gafin, laakiin qabiil dhan oo meel walba adduunka joogaan ayuu u gafay. Anigana qabiilkaasoo dhan waa walaalahay, madaxayna iga saaran yihiin, dad iga akhyaarsan oo iga kheyr badan ayaa ku jira, culimmadayda ku jirta, aan barakaysto, adkaartooda aan akhristo, yacni waxay noogu tageen aan akhristo. Culimmadayda ka mid ah soo dhisan waalidkaygii, anagana soo dhisan, waa ka faa'iidaysanay, waana ka faa'iidaysan doonaa. Yaysan niyad jabin, yaysan noo arkin islaamka inuu liiday, laakiin jahli ayaa liiday oo jaahiliyadii horan ku laabanay. Taa ayaa keentay dadka in wax laga sheego. Walaalahayga soo galay lifekana waa ku mahadsan tihiin. Jazaakum ullahu khayran wa baraka allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.